داوري اكو صد ولا يعني سينمي يقول انا بدي انا بقول ستة عشر سكراب صاروا كم بالك فرد داور ركي ودم بيه يي وضياش الدقن كأي بيلا حد دقيق المدوب أياسي وين وعنان قيف رئيس الوزارة حسن حالك خارج لمركاس الوحن جبي شيء إني فرحة إنو فرحة كانت بحو سيدا أو أولو قال مدوب إسلام مركاس إني داعد كأي ناسيقو دون إيه حلبا ندر عصب إني دولة فدارك صوماري إلا هاتو إسلام مركاس إني وضياش الدقن كأي رسمي كأي لبقون شاني طبنكي أول بدلي سي كسبها أهات أضياشاً أي وضبي مدحوين حافر عايز لمركاسين سيوين وصهر جيست الشاغين إنو سنناش أجوغن دانها ومدى غير دو سمرير إسلام مركاسين هيك المدود إسلام مركاسين أجوغن دانا كارها داسين إيكا يلي دوني أضياش أي مركي وغو ريسا قاشان كوطرو ريسا مركاسين الشاغي قير وحوال قولي سيني سنصور ديك الله هين إنتا قدن بيلا هدقن مامول كالقل مدود أو سيابو كالدون ورباهن تأولا حفلي أي سيوين وصهر جيستي قرشا رئيس الوزارة الصومالية وكوضا مقالة دو سمرير اي عاصمة داسي قلمدوك خار كميده او دياشا داقان كايا كايروكو اي بيي انو بدلي انتا بطن او دياشي سو صحيحي بسمها مامولكي قلمدوك اي سنة دي لابوكن شان اي طوانكا سلامركاسينا كوي سحضاهي اوكو بدلوكو فعل ساح سلامركاسينا او دونيو ان حلوانا دا اي سو شولان كوا اي روطان رئيس الوزارة قيري سلامركاسينا حدو ايم او اوليان دورشا سو صعوتو تاسينا معقول حين waxay sidoo kale sheegeen in dawladda Soomaaliya ay doonayso in xilibaano ay soo qortay ay saxiixan odayaasha dhaqanka isla markaana aysan arintaasi akhbari doonin marnamane ay bakoorada soo baxsan doonaan waxay sheegeen in dawladda dhexe ee Soomaaliya ay doonayaan maamul dadka deegaanka ay leeyihiin in laga dhiso galmudug laakiin ay doonayso maamul u shaqeeya dawladda Soomaaliya ay si gaar ah jeebka ugu jirreysa wasaaradda khayraadka taasina ay macquul ahayn madaxweynaha maamulka galmudug axmed ducaale geel xaaf oo la hadlay qaar ka mid ah warbaahinta ayaa si adag u eedeeyay dawladda dhexe ee soomaaliya oo uu sheegay in aysan ku fashilantay dhismaha maamulka galmudug waa warkii xalay aan gudbinay si kastaba ahaatee geele ayaa ku eedeeyay dawladda soomaaliya inay wadato maamul ayaga u gooni ah aysan ka talinaynin aayaha iyo mustaqbalka galmudug islamarkaasina ay yihiin dana gaar ah oo wata ra-iisul wasaare qeyre odayaasha ayaa wadadii iminka soo raacay madaxweyne geel xaaf waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka beelaha maamulka galmudug ay casho usoo gudbiyeen cabasho usoo gudbiyeen isla markaana ay u sheegeen in aysan jirin xilibaano ay soo xileen oo dowladda dhexe ee soomaaliya jeebka ay ka wadato waxa uu xusay in cabashooyinka badan ay kasoo gaareen qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanada maamulka galmudug isla markaana uu ka shaqayn doono dhismaha maamul loo dhan yahay ayuu yiri madaxweyne geel xaaf si kastaba ha ahaatee odayaashii rajada weyn uu ka qabay ra-iisul wasaare khayre isla markaasina maalmo dhowaad la kulmay ayaa iminka kusoo kala firiyey maadaama markay arkeen in odayaashii hore la bedelay isla markaasina khayre oo wado khiyaano aad u weyn iminka ay kasoo horjeesteen si kastaba ha ahaatee dowladda federaalka soomaaliya ayaa mucaaradkeedii aad u badanaya maadaama sanadkii hal sano oo keliyaha u dhiman yahay ama bishaan haddii laga reebo kuu iyo toban bil ay u dhimantahay isla markaasina kala guurkii lagu jiro ayaa meel kasta ay kusoo fashilmaysaa si kastaba ahaatee weerarkani iminka lagu qaaday ra-iisul wasaare khayre ayaa la ogeyn halka uu ku biyo shuban doono isla markaasina khayre ayaa doonayo inuu boogsiiyo dhismaha maamulka galmudug isla markaasina si hoose arrintaasi loo dhammeeyo halkan iga daawanaysaan waa calan sida media fallanalijoog axmed madoobe iyo saciid dani oo heshiiyey farmaajo isla markaasina dhinac kasoo wada jeesan doona sidii ay dhuunta u qari lahayd sanadka ugu dhiman farmaajo si ay u fidaan isla markaasina uusan mar kale usoo laaban madaxweyne dani iyo maamulka jubbaland oo si weyn ugu soo horjeeda isla markaasina khilaaf xoogan kala dhexeeyo dowladda federaalka soomaaliya ayaa kulmaya madaxweynaha maamulka jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa berri ku wajahan magaalada garowe ee xarunta gobolka nugaal sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen in loo kalsoon yahay isla markaasina safarkiisii iyo soo dhaweyntiisi la diyaarinayo wararka ayaa sheegaya in axmed madoobe kulan gaar ah uu la qaadan doono madaxweynaha puntland mudane saciid cabdullaahi dani oo islamarkaasina kasoo horjeedo dhaqdhaqaaqa madaxweyne farmaajo islamarkaasina si xurguf xoogan ay kala dhexayso maamulkaasi islamarkaasina ay doonayaan sidii aysan mar kale ugu soo laaban madaxweyne farmaajo ayaa nabad iyo nolol kulanka ayaa waxaa lagu soo waramayaa labada madaxweyne ay ugu hadli doonaan doorashooyinka sida weyn oo muranka badan u dhariyay 2020 ilaa 2020 iyo hannaanka kala guurka ee dalka islamarkaasina sanad qura ayaa ka dhiman haddii aad marin maqashin kala guurka dowladda waxa waa in dowladda iminka talada haysa ayaa gebagaba islamarkaasina mucaaradka ayaa sii badanaya oo waxaa laga yaabaabo casilaadta inay sii badato islamarkaasina xisbiyo cusub is aroorsi cusub islamarkaasi nin walba xil weyn meeshoo ka qaban lahaa ayuu u guuraya
sidoo kale waxaa kulanka gaarka ah la filayaa in lagu soo qaadi doono xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada gaar ahaan midka Puntland iyo Jubbaland oo isla markaasi muddooyinka ugu dambeysay cirka isu shareeray. Si kastaba ha ahaatee, xataa madaxweynayaasha aysan islaamin taasi oo cunaqabateyn xataa ay sii dheertahay, taasi ayaa la doonayaa in sidii ay jilbaha dhulka ugu dhufan lahayeen madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ay halkaas ku tashanayaan. Tan iyo markii dib loo doortay Axmed Madobe ayaa dani noqday madaxweynihii keliya ee sida dhow u garab istaagay marka loo fiiriyo maamulada kale ee dalka jira. Si kastaba ha ahaatee, dani ayaa waxa uu yiri farmaajo waa inaad aqoonsataa Jubbaland haddii kalena xiriirka ayaa ku goynaya. Sida ayay xiriirka isugu goynaya, islamarkaasina madaxweyne dani ayaa garab istaagay Axmed Madobe islamarkaasina si weyn u taageersan. Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale ka hor yimid qorshaha ay dowladda dhexe ay ku jahaynayso maamulada ee ka jira dalka, islamarkaasina taas oo sii xumaynaysiisay xiriirka la dhexeeya xukuumadda federaalka Soomaaliya gaar ahaan labada maamul iyo nabad iyo nolol. Lama oga halka uu ku furan doono khilaafka waalida ah ee weli dowladda kala dhexeeyo labadan maamul iyadoo la diyaarinayo qorshaha doorashooyinka 2020-2021 sidii uu madaxweyne farmaajo dib ugu soo laaban lahayn maadaama 40% uu dalka dhulka la galay sida warbixinta loo dhigay. Si kastaba ha ahaatee, labada madaxweyne ayaa heshiiskooda ay warbixinadooda soo saari doona tan iyo haddii berinta ay kulmaan islamarkaasina lagu falaqayn doona sidii jilbaha dhulka loogu dhufan lahaa kursiga madaxweyne farmaajo, islamarkaasina la doonaya in lasoo celiyo nin maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya isu wadaya. Si kastaba ha ahaatee, wixii kasoo baxa dib ayaad ka daawan doontaan calansida media. Dhanka kale, baarlamaanka Ciraaq oo ansixiyey qaraadka danaha ciidamada Mareykanka, islamarkaasina la yiri waa inaad maalmo ugu baxdaan dalka gudihiisa. Baarlamaanka Ciraaq ayaa ansixiyey qaraar ku baaqaya in ciidamada ajaanibka ah ee ku jira kuwa Mareykanka ay ka baxaan dalkaasi Ciraaq, islamarkaasina qaraar laga soo saaray. Talaabadani ayaa kusoo aadaysa xilli ay sii xoogaysanayso xiisadda ka dhalatay dilkii uu Mareykanka toddobaadkii hore gudaha Ciraaq ugu geystay taliyihii ciidamada Kudus ee ilaalada kacaanka Iran ee General Qasim Suleymani. Xildhibaanada baarlamaanka Ciraaq ayaa sidoo kale isku raacay in bariga badda iyo hawada Ciraaq laga mamnuuco dhammaan xoogaga ajaanibka ah sida la sheegay. Qoraalkan baarlamaanka ayaa ku baaqaya xukuumadda ra-iisul wasaare Cadil Cabdul Mahdi inay xaqiijiso soo gabagabaynta joogitaanka dhammaan ciidamada ajaanibka ah ee ugu horreeya ciidamada Mareykanka, islamarkaasina saldhigyada waaweyn ku leh dalkaasi iskaga baxaan. Mareykanka ayaa waxaa Ciraaq ka jooga ciidamo gaaraya 5,200 oo askari. Lama oga xilliga ay ka bixi doonaan Ciraaq. Mareykanka ayaa jimcihii lasoo dhaafay dilay General Qasim Suleymani oo ahaa maskaxdii ka dambeysay in Iran isku sameyso ballaaran ku yeelato dalka Ciraaq, Suuriya iyo Lubnaan, iyadoo Iran ay sheegtay in ay aargudan doonto Mareykanka dalka dilay dilkaasi ay u geysteen Suleymaan oo lagu sheegay inuu ahaa qofka labaad ee ugu saameynta badan dalkaasi Iran, islamarkaasina meel weyn ugu taalay. Si kastaba ha ahaatee, Iran ayaa la ogeyn qaabkii u arsan doonto maadaama la yiri xaaladoodu waa halis. Haddii aan qodobkaasi xagga ugu gudubno, islamarkaasina Iran la doonayo inay halkaasi ay sheegtay inay aargoosan doonto, taasina aan la ogeyn sababtay u aargoosan doonto. Dhinaca kale, xaaladda Mukhtar Abu Roobow Abu Mansuur oo aada lagu soo deerinayo iyo xildhibaano si degdeg ah u kulmay islamarkaasi warka soo saaray. Xildhibaan Idriis Cabdi Taakar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanka Koonfur Galbeed ayaa soo jeediyey in loo midoobo arrinta Mukhtar Roobow oo waa lix xun arrintaas ku sugantahay, islamarkaasina ay macquul tahay inuu halkaas ku geeriyoodo, taasina ay xaq ahayn. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo xigtay Mukhtar Roobow oo markii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab dhammaadkii 2018 kadib markii uu isku soo sharaxay doorashada Koonfur Galbeed, waxaana xildhibaan Idriis uu sheegay inay xaaladiisa caafimaad aad u xun tahay kadib markii uu dhowr maalmood ka soomay cuntadii islamarkaasina xabsiga ku yaala. Warbaahinta ayaa Khamiistii baahisay in ehelada Mukhtar Roobow ay sheegeen inuu muddo 3 maalmood ah cuntada ka soomay xilligaasi, islamarkaasina xaaladiisa ay sii xumaanayso. Mid ka mid ah eheladiisa oo magaciisa lagu sheegay Nuunow ayaa ka hadlay idaacadaha maxalliga ah ee ka jira ama sida gaarka loo leeyahay gaar ahaan kulmiya, wuxuuna sheegay inaysan garanaynin sababta, sidoo kalena aan loo ogolayn inay arkaan, balse lagu wargeliyay in muddo 3 maalmood ah uusan waxba cunin. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa cidka isku sii shiraraysa, islamarkaasina xaaladiisa ay tahay halis. Xildhibaanka waxa uu sheegay in xildhibaan kale loo baahan yahay mowqifka adag inay ka qaataan arrinta Mukhtar Roobow. Sidoo kale wuxuu raxmaday
rahmaday hanjabaad ah inay isaga taagan yihiin dowladnimo isaga tagi doonaan dowladnimada haddii aan loo fulin rabitaankooda ay isku raaci doonaan ayuu yiri. Sidoo kale xildhibaanka wuxuu wax badan kusoo celceliyey in go-aanka ay ka qaadan doonaan haddii aan loo sii daynin mukhtaar ruuwi ay kalsoonida kala laaban doonaan dowladda federaalka soomaaliya. Waqti yar ka hor ayay ahayd markii uu muuqaalka baraha bulshada kaga soo muuqday, wuxuuna soo jeediyey sidoo kale inay galabtii isku yimaadaan. arrintani ayaa imaanaysa xilli laga dayrinayo xitaa badqabka mukhtaar rubu oo la xasuusto inuu isku soo dhiibay dowladda federaalka soomaaliya. waxaana la sugi doonaa go-aanka kasoo baxa iyo hay-adda arrintaas u xilsaaran. xildhibaanka koonfur galbeed ee ku jira baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo sida ay u noqon doonto faalcelinta dowladda hor kulanka iyo kadib islamarkaasina cabashada aad usoo bixisa. Si kastaba ha ahaatee, dad badan ayaa isweydiinaya mukhtaar rubu sababta uu xiran yahay, islamarkaasina jeelka uu ugu sooman yahay cuntadii, iyo ninka lagu magacaabo Sheikh Xasan Daahir Aweys, islamarkaasina baraha bulshada isticmaalaya, islamarkaasina si live qof walba u garbaashayo, ilmana halkaas ku dhalayo, ma farqi ugu dhexeeyo ninkani uu isoo dhiibay sababta ninkani xabsiga loogu hayo, ninkani guri xur ah, islamarkaasina caruur uu dhalayo ay tahay. Taasi ayaan la ogeyn sababta ka keentay madaxweyne farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, wararkayna xiga ayaa kusoo tabin doonaa wararka ugu dambeeya.